بدر ساب كوجبل كجبيلي محمد عثمان حاتي أحمد يوفتي بردان وهو جامين يو أي كرمير شقق تجي دق ماذا علي بري كترسن جبل كجبيلي وجهت كسفر كان أي سلك كهي صندي دين تال كامر يسودر السعودة علي بري يا رب سيو أي ودسمه السعودة وحنا جورين كوربحي قدومي هاد دق ماذا علي بري كدرك عنده كويس اسمها وضدني هذه أدمان دي سودوير نادمان دوما سنتينات كرمير كان كسام مرتان هاوسن مهم كاي جبل كسعتها وضدو إن بدن بيسوس سعودي وحنا نادي iyad ugu mahadsan qof kasta oo ka qayb qaatay maanta halkeenu joognaa waxa weeye waa magaalada halgan ay laga helay ciidan aan hore loogu ogeyn oo 3 kilometir goobta laga shaqeynayo u jirtaa shaqaalaha iyo gudida wadaduba hadhiya habeen waxay u taagan yihiin sidii ay uga shaqeyn lahaayeen hawsha loo igmaday tani nagu digmahaan iyo gobol ahaanba qabaneen waa mid la inooga fadhiyo alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta waxaan joognaa meel aad iyo aad u cajiib ah oo ah dhul aan laf lagu ogeyn oo ilaahay dhagax ka soo saaray wadada alay baday iyo isku xidhaysa arabsiyo saaka waa sida loo yimid insha Allah taala waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inay waqti yar oo dhow ku gaadho wadadii alay baday maalintay wadadaas alay baday gaadhana ee carratuulkaasi gaadhana insha Allah waxa xigi doona wixii kale xigi jiray maanta wax yar baa ka dhibo 10 km waxa maanta dhibani 10 km haday hagaagto waa 100 100 ka waxa halkan ka socda mashruuca weyn ee aad arkaysaan oo ah riyadii ama seelang ambas sababkii ay ku neefsanaysay alay baday gobolkan gabeelayna horumarkiisa ka qaadan doonta dowr aad iyo aad u libaax alay baday u socon wayday waxa weyn wadal aan gaarigu markuu soo qaado khudaarta halkaas uu saddex habeen ba fariimta maadada ku dul dhimaa marka waxaan leenahay wadadaasi guntiga dhisha la iska dhig sidoo kale waxa halkaas ka hadlay maamulka gobolka gabeelay kullay waa kormeerka iyaga caadiga ahayn kullay hawlaha gobolka uu ku mareeyay waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay waxa kale oo baraarujin lahaa dadka deegaanka ka soo jeeda ee qaaraanka lagu qoray haday mi joogan iyo haday magaalada joogan ba wadadan imlaa imka waxay ku socotaa waxay bixiyaan dadkan deegaanka ka soo jeeda dadka deegaanka wixii loogu qorsheeyay inay bixiyaan baanu ayaanu faraynaa in mashruucda ka socota gobolka waa mashruuc aad u weyn waa marka la qiyaaso 10 milyan oo dollar ku kacay hadana gudidaas xilqaantay iyo dadkii miskaxdan keenay runtii waxay u bareereen gidaar weyn oo aan la duumin karin laakiin maanta waxaynu dareemaynaa inta la qabtay in la qabtay 80% ayaa 20 ka hareyna waxa weeyaan waa inta buuxinta iyo 10 km oo hadhay inta isku xuraysa alay badayaalkan mitaagna runtii kormeerka iyagu markaa wuxuu daaran yahay inaan u kuur galno wixii qabsoomay iyo waxa ka socda inaana wax ka tahay dhirigelin inaana wax ka tahay in aanu shaqadii socotay de ku baraarujino anaguna aanu kala qayb qaadalno hadal iyo hawlba sidoo kale maamulkan ayaa kormeer ku soo maray ceelka dameer bob oo dayactir balaaran ay ka wado hay'adda DRC oo wax badan ka bedelay muuqaalka guud ee ceelkaasi weeye ceelkii dameer bob oo ay bariyahan ka shaqeynayeen qoladan hay'adan DRC oo dhismaha aad arkaysaan wali way wadaan waxay noo sameeyeen qalab aad fara badan sida solarta ee tanki ay ku biirinay ceelka oo dayactir dhamay ay ku sameeyeen gudiiso qasabada hoodan ay ka soo saareen ayna ka bedeleen deynabada oo marka hore aad u daalanay si wacan bay ugu mahadiyeen marka hay'adda DRC wanaagu mahad celinaynaa sida ay irbeerka ugu sameysay inta hawsha hadhayna waxaanu jecelnahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan la u dhameystiraan kiraas maanta biyo aad iyo aad u caafimaad badan buu cabayo oo aanu dul joognaa imka waayan la xajiyay telefishinka qaranka Soomaaliland degmada Alay Baday.